odaygaaga ah hooyadii soomaaxseenad u ixtiraamayaan inuu guriga kula noqdo waan ixtiraamayaa laakiin soo dohdayda gurigeeda joogto maxay guriga ka soo doonaysa kana ana laygu qabaa kalay noqotay meherka sida inantani tali waa run wiilkii inantii markay ismeharsadaan ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan waxaa la odhanaya inanta ha guursan inantaas waa inan xun sida kolle horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqato ma jecli laakiin qofka bini aadanka hadii habi aana ku ayn tusu hooyadeyda gurigeeda iska joogaysa laakiin anu waxaan aaminsanahay ina gabadhahaa wuu soo guursaday gurigaana ka mas-uula marka wuxuu kusoo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa walaal habi ma ku tahay waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula wixii soo gelay iyo wixii ka baxay anaa ka mas-uulaaniguna waan ku raacsanahay magacaygu waa ayaan xuseyn anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan jaadnayaan lana noqonin because waxa weeye anigu waa laysoo guursaday guur ma garanayo markii horena maan soo marin waa wax cusub ma garatay marka waxaan rabnaa inaan anaku aan isla joogno labadayada horta aan isbaranno aanyani waxaan rabnaa inaan barano guurka siduu yahay because challenges badan buu la imaanaya markay dadku isku bataan weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso milix waa bilaa dadan inankayga wuu caatoobay waxa meesha cuqdad baa imaanaysa waa la is aamin dhibaato badan hooyada inanka dhashun baa diidantahay mise ilaa hooyada baa diidantahay hooyada ina haska joogto gurigeeda because waxaan waa wax cusub ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan waa wax aada u culays badan midda kale adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo because hooyada ayaan isdinnay ama wax naga dhacmaray maalintii during the day marka anigu waxaan oranayaahooyada ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysa markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray ha way waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan way sidaas waa ku soo noqonaya waxaan u gudbaya ardada dhinaca fadhida microfoonka igu gudbiya inantaan ku bilaabaya maadaama waxaan ka hadlaynaa abaha caawa haweenu yahay magacaagaad uu ku bilaabaya iyo fikirkaad ka aaminsan tahay dooda caawa halkan ku qabano bismillaah magacaygu waa bilan cali cabdiraxmaan diiniyan markaynu eegno qof islaam ah aad tahay waxaad qadirinaysaa horta hooyo markaad ka timaado waxaad qadirinaysaa qofkan dumarkaa ama insaaniyadda kugu laabaneed u samayn karto insaaniyadda ugu yar aad u samayn karto qof bili aadana kaba soo kow inoogu darda diinteenni hooyaa meeshay timiday sodohba ka imo hooyaa timiday waxaa timida haddana dhaqankii dhaqankeenni soomaaliga inagoo eegana dhaqanadeenni soomaaligeed inagoo eegana waxaa kuu timiday sodoh war kelimadan sodoh yaa la khalad fahmin hablo kelimada sodoh yiinaan khalad fahmin sodoh waa hooyo ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirtaa yaa keenay ifka waa hooyadiisa inaad nacaysid baa keentay ninkanaad iska jeclaatad cidlada kasoo jeclaatad soo kaxaysatay kaa mas-uulka ah qof baa ka mas-uulahaa oo noloshiisa ka mas-uulahaa oo hadduu xanuunsado u fikirayey oo hadduu cilmi hadii doos ama meel u gaaday ama meeshan adiga iyo munaasibadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay kow taa ka fikir logic aynu u fikirno talabaad leedahay yani option uma heli option hayga qaadato inu hooyaday ogolaansha hayga qaadato inay gurigayga timaado that's wrong sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga hooyadaa isaga kuma tiraadi war hooyada baa imanaysa ama walaashay baa imanayse guriga madu ogoshahay kuma timaadeed kuma tiraadeed sababta aad u weydii sababta uu ku weydiinayaa maxay tahay hooyadaaba i imanaysa anigi weydii i weydii aniga ka hor inta ina hooyadaa iman maxay tahay sababta ku xidhaysa waayo hooyadaaba kumaad xidhin isbarbardhig waa labada qof kuu sinaadaan hooyanimo marka laga tago labada qofa guriga kuusoo gelaya wayna kuu sinaadaan guriga kaa mas-uul baa tahay adiga ka soko guriga waxaa kaa mas-uula isaga isaga ka soko waxaa idinka mas-uulin waalidiintiisu kiin ogolaadeed idinku tiray xalaal baad isku tihin waan isu kiin ognahay guri dhista ee optionka idi siiyey ee waxaan leena xitaa dhaqan diiqa soo maha ee gabadha soo diiqa tiray maanta hooyo waa hagaag aad baad maadsantahay intaana idii gudbin asmaan ku celinaya asma
فكر كان إنتنا يقبطه سداد وارقته. فكر كده ما حما لكن أنا هو يدي ما نديدين وايد ويل كمان تدين هو يدي دل أنا ما تعلادين عارف كي جنا مو نقدين مركب أنا أكسون ويل كان تعلادين بنان كسوق حسيني هو يدي تاي لكن أنا واحد شيء جيا مركب ولا على هاي من يعني هو يدي ديسي ومسؤول كمان جور جانا عليه حلق دانا يمنا حلق دانا أنا ويكبر مسؤولية دي ميرا وضل هين ولي بس هابطه شقدي سادين نقطو حجارنا شقدي دي مسؤول كمتي أنا جور جبان كمسؤول هاي مركب وحي بحير هير كي جيسك شقدي سماها لكن كل هذا دان يرد وقتها هي صوته هذا صوته هذا لبده صوته هاد تأنيك تا يا كأنك إنن تورته هو يد دب ماله أسمع سوما وقلت لك أنك يدين تا لبده ما إن أنا ميت هنا ميل لك كتشرين إن جبر دا إن نكاه هو يد وكو يد استجوري جاكين اتماعته دين تا يدك أنك ميت كميتشرته لكن هو يد وابتلاه دجوري جا شيد السبع واهجا واهي هاي واهي واحد صوت ما يستريا وان سينا يا وردات تاعنا وسينا يا واحد سينا يا أردت أرتا كسر دمارية إنك بحكي في كرسة إن أقل وين كل ذي يدقس وين وسات هاتاس مركا وإن أشيكو كورة هذا ما دام ذي إن أقل كل إنه وح عربة إن هو يدي كل سودة شيو مركا وحير دبات إيه هل كاكي ماذا إن ما ضحكوا تلقاطه وياو حبر دعي كرتا إن سدى وحربت أكله إن وح يكسمان سؤال هنا تي بيلها أقل كي تماذا إني إن سميسو إني مركب بلهذا أقل كتيماتو وحرفت صدقته إني أقل كان أقل ونقص من النقطة كبر دوكل إني أقل كسيف عن أيو إن وما مشو مركز أوكل صدق صدق أي ربطر أيو يشو مركز الله بدك كده أدو رعسته أنا وح رعسته إني صدقته اللي تكن أكرتو وح مشكلة ده نيجو منك هني ويا أي بسم الله ما قاعد واسم خضر إن حي هذا أنا وح أميسن هاي إني صدقته هاي هو يدا يو كله، ما دام يمحي هذا وسقنا سيدا يدي وكورد شيء هو يدا، أي سقى أنا ورد شيء، أنا مسان هو يدي وتشعل هاي، أي سقنا هو يدي وتشعلي، مركا هدي أي نقطتين هو يدا كله دكتو، وإني هيسن معنا مال كله دكتو، أي أمبا مي تجن تايو كله، أي مقالة تماطو، أي ده نقطتين هذي كله سو دكتو. أنا كا problem بدن يقوم هيسو، هدي دعدو أي ده أي نقطتسا أي ما مدين شيء سي ay maxay haday kula soo interfere kareyso wixii in family ga ee wixii beelaha tirada waxan kana jira maadaama hooyada imka hadeen guriyeena inagoo joognaba ay hooyada koodan kartaa in waxan hagaaji waxan sunday kan sunday hadii problem badan noqoto maadaama de sidii hooyada adu la haldasay aanad u hadli karin waxan oran karaa de maadaama nin ay de isku kinkeentay maamadan waxan oran karaa isaga ayaan ka wada hadlana aan oranna marka maxay haday een hooyada sanitary marka isaga hooyadii la hadli kara maadaama maxayda hooyadii ku oran karo hooyada sana jirta sana waayo hooyoyinku xayeen dhaqankii hore haystaan inagu maadaama dhaqan cusub haysano waxaanay ku arkasaa inaanay maxayda dhaqankii hore haystay way doodo wandigaysanay een doodo qodobban ku soo kordhinay cusub marka hore hooyo waa hooyo hadii hooyadii noqoto iyo hadii asaga hooyadii noqoto hadii aniga hooyadii noqoto waana jecel in hooyadii la joogto waayo wax badan biiga ka feenisaayo aan fahmi kareen hadii waxna asaga isku qulaafana noqono iyo hadii carruurtida noqoto carruurtida af Soomaaligoogi dhaqankoogi aniga shakhsi ahaan waxaan ii fiicneyno kul waxaan qabaneyno kale way ii fiican tahay in hooyadii la joogto laakiin aan waxaan oran karaa problemku waxa uu ka taagan yahay walaa hore la soo sheegay faraagaas si aanu sinnayn baanu sinnayn hooyo fiican iyo hooyo xunba way jirtaa laakiin yaanu markay gabadhu tiraado hooyada iima imanaysa inanka yaanu oran way aanu guriga dhaaf laakiin xalku muxuu yahay hooyada walaal maxaan kugu imanayn marka halka waxa ka imanaysa inuu sheego inay nantii laga waransiyo leedahdo ay nantii dhaacayno xaliyalla ha u dhaahdo ay tiraado inantii hooyada waxay waxaasi kuaysa hooyo inanta waxay waxaasi kuaysa hooyo maxaa ka jira laakiin inuu ninku la soo boodo maaha waan ku furay hadaanad hooyo marka sadooda burburka qoyska qayb ka tahay sadoodu waa way ka tahay sababtoo ah imika inanti way ka cadeysiisay inanti markay ka cadeysiisay inankeedina xalaad dul buu inanti u furay haday qayb ka tahay maxaa marka hadii la kala noolaado si burburkaas uu yaraado maxaa ku jaba hortii hadii la mararka qaar baani suurtagal in la kala noolaado inuu hadduu imiko kala mid yahay dacidu hooyadu geey garanmay hooyadii gowdina oran may guri tag laakiin xalku wuxuu ku jirayaa inuu inanku dhaxdhaxaajiyo islaantiyo iyo baaq iyo islaantiyo inanta inuu dhaxdhaxaajiyo laakiin in inanta la saaro barashar maaha ah adiga khalas kale igudi bluu inta badan waxa eedeenayaan hooyadayna ka dhashay miyaalay lefteeda hooyada dhashay inantu ka iman karin
burbur kama ba problem okay waa mahadsan tahay waan soo socdaa wax weeyi horta marka raga weydiiso jawaabad ka helaysa ayaguna sibi ku jawaabaya marka dumarka weydiisan ayaguna jawaabi ku jawaabaya marka waa in la iswaafajiyo halka imiga su'aashaydu weydiisay konfi lagu ama dhibaatadu labada dhanba uu ka iman kara waanu kala badan kara laakiin labada qof ee iscaalmaday ee iskuursaday horta way fahmaan ujeedada iyo nuxurka guurka ma aha xataa hadii ay problem dhex yimaado inay wax weyn xalin kari waayaan way yaqaanaan sida loo xaliyo problem waa xidig adigu ma ogolaan lahayd gabadha aad qabto hooyada inaad ogolaansho uga qaato okay ogolaanshuhu wuxuu ku imanayaa horta noloshu ma ogolaan lahayd inaad ogolaansho uga qaado tirada hooyada waa inaan ka wada tashanno inay hooyaday guriga imanayso oo waxa weeyaan ay marti noo tahay oo inoo imanayso waa inaan ka wada tashanno sababtan oo wada tashanay ku sheegay sababtan oo ku sheegaya guriga keligii kuma nooli waa laygula nooli waa laba qof baan nahay mas-uuliyadda gurigana inta u badan gabadhaale waayo caawinta hooyaday iyo waxa weeye xanaaninteeda waxa weeye hagaajinteeda soo dhaweynteeda gabadhii baa looga baahan yahay marka haddaanan gabadhii ku wargelin in ay hooyaday imanayso oo waxa weeyaan ay naga mudan tahay ixtiraam oo inaga mudan tahay inaynu meel u diyaarino oo inaga mudan tahay inaynu wax xataa dhibta ka iman karta aynu ugu dulqaadano waa inay kalasii tashadade lakiin qofkii haddaan afka ka soo geliyo wax walba way dhici karaan de waa hagaag waa xidig igu dhig magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ka soo jeeda jaamacadda New Generation horta dood waxaa mudda inay waxoogaa lagu yar kala aragtid wey waana ujeedada dooda loo qabanayo laakiin markaynu ka hadlayno muhiimadda qoyska iyo waxyaabaha keena iyo doorka hayso doodu ama ay ku leeyihiin labada dhinacba kay doonaan haadaan waxaa muhiima in loo tixgeliyo badi hablaha hablihii imika hadlayay jaamacadaha ka socday aqoon-yahanada aday jiilka britolo bedelay jiilka maanta joogana ay qabaan waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay imika odayaashan fadhiya waxaad mooda xoogeen hablaha yara cadaadinayeen oo aragtidooda la yaabanayn ma aha in aragtida qofka binaadanka lala yaabo ray buu qaban raygiisa loo tixgeliyo hadduu ku qalday hadduu ku saxsayay marka wayn adan raygaaga la wadaagto marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala marka anigu waxaan qabaa ka cabdilahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda gurigu ay inantu leedahay wixii xidhiidh wixii waalidnimo waa halkeed waalad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaanshoga cabdilamahi beri marka inan guursa waan la qabaa iyadaan weydiinaya oan ogolaanshaha weydiisanaya warda waxaa keenay inay gabadho marka loo keeno sodohdeed inay culays dareento amba ninka faamiligiis guriga imaado maxaa sababa hortaan waxaan maqlaya xaggan oo dhan especially dhinaca ragga caatifad iyo magarata iyo fawda ilaa xuduud aan maqlaya magarateen sidaan sheega waayeen diintu xuduud bay u samaysay calaaqaadka horta guurku waa mithaaqun khaliid waa cahdi ka dhexeeya laba qof oo isguursaday soomaha waan ku raacsanahay maasha allah inankaas iyo inankan labada hablood inantaas fikr fiican ba sheegtay meel fog bay eegtay ma garatay haddaa guurka la qiimeynayo hadalada maan la maqli lahayn laakiin bulshadan waa bulsho fawdo ku saabsan waa isku dhex yaayaac dhaqan baan leenahay waan isku ururnaa waan isku tiirsanaa waxaasna horta waxaan maqlayaa on the isaadtaaba lagama hadlay horta horta waxa weyaan anigu san guur ku fahansanahay isagu si guur ku fahansan yahay ma garatay anu guriban ka yimaaday isna guri buu ka yimaaday anu dhaqan ba leeyahay isna dhaqan buu leeyahay laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamigan warwarkan waa diinta kala saaraysa leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno soomaaha sidaana loo confis qaadin kasoo qaad iminka inanku waa hooyadii keligii marka inantu way ogtahay inuu keliya hooyadii isagu hooyadii ay dhashay keliya marka waa inuu ku talagasho diintu waxay tahda ixsaan iyo macruuf baa jirtaa hadday awoodi karto xitaa no problem welcome hooyada way iman kartaa leanno adigu kaliya ku dhashay qof kale ma jirto laakiin maxaaba la hor dhacay problem isagooba imanba laakiin imika inantu imika waxa ka hadlaya imika ragga inta badan ninku wuu garanayaa soomaaliga hooyadii dabiicaddiisay tahay haddii hooyadii xanaaq badan tahay haddii hooyadii qeylo badan tahay haddii hooyadii buuq badan tahay haddii hooyadii dadka shu'uuna soo dhex gasho wariyo tahay wuu garanaya ninku soo maaha laakiin marka leeya caatifada joogta sheekadan wuxuu leeda hooyadii baari baan ahay walaalo baarinimadu xuduud bay leedahay maya ninku wuu garanayaa hooyadii dabceed waxay tahay waa inuu ninku nin ahaado uu kala saari karo tan xaaskiisii waayeen tanna waa hooyadii hadday duruuftu timaadoba ay isku noolaadaan waa inuu xaaskiisa raalli ka dhigo
سيارة دجن وعقلنا ما يدنا وين كرة عدد بركان مو حلا هذا حي يدنا وين وشكل عقل ما لبها ورد مو حلا هذا هو يدي وكدور بده يعديك ما يهال كي جاب بدلين سيت هاي وين والله ما قرت هاي وحن كلية هاي نينكو وين هرتنين هذا هو يدي ما قرن سوسيقونين هاي وإنه مركا تصاين ورقنمتها لأنه حي قرن سو لأنه سو حي قرن سو وين كيجي ما قرت هاي نينكو بركو جورس ذا وين رقن كيس بدله وين وين ده هو يو وكش عليه هاي حاجة صارت هاي ما قرت هاي ولكن أنا جي حاسكي وحنا قد حياة وأنا جي أضيع لأنه إله سبحانه وتعالى حدود وسمية ما قرت هاي دمر كصومالية رقن كصومالية وفوضى هو يدي يأبه ورقم بلانه وريا لابتا وريا ما حد ما كده قريت سانيكا شكا الله بهنن وكده حيلا بقف بني آذني إلى هاي سسيجي ألا سرح كليا وما سنت ورده تكشيجينا وقرنا في بيوت كنا والله لو أي قرآن رقم بيدكني والي ذات ما قرآن كأم قرن إنسان دمر كجريجا أيضا إسكلا أيضا نجريجا كمسؤولا نكو وإنو إذا هو يدي يعني إنه الله هذا العقل وياه هذا يدي تهاي ناق كل الله عاطفة دك قالتنا وسرعانين كيا وأنو قبوا شيء حاس كيسا وأكو صلاة بني فردوس استدل إسكو وافتشين كرا رالي عن شها مرودة يولي بأهلك تحسد مودي بري هندم ب إسفهم وكده كارت جوري جو حكم مسؤول نبى كمسؤول لكن فردوس تمر كوا حكوا عليا أنا هبلها أنت وضبطن قبل ده أيه جوري جو مسؤول كا أنا جو أرتا قف ما أنت داعي علمي دينات كفارسة أما تغنمي هل كنا كجمع هذلي كرو لكن دكتا وحن ده أنا جو يوم مسكحيا يد أهان وهاي استا أنت عن مقلي نمكو جوري جا إسجع كم مسؤول لكن ناقي كم مسؤول مركا إن دين تهضانت قرانا إن إنا ترادو دين تها واحد تري وخلط جوري جا نمكا كم مسؤول نمكا وحو نمكو جوري جا وحو كم مسؤول يا جوري جو نينك أيا كم مسؤولة ناكتيسة سجى كم مسؤولة هو يدي وجوري جتشوكته نينكو كم مسؤولة لكن ناكتيسة يجوري جيسة سجى كم مسؤولة هو يدي سو كم مسؤولة هذا يجوري جتشوكته ربنا جوري جكوت هاجي يمرق وجوه الرئيسة هو يدوية واي واحد شيء إنا كجوري جتاجي markii ay dhashay ayuu inanki soo gursay inank buu gursado iyo guriga inan kaasu ba ka masuula dabari ka ba masuula abii wuxuu ka masuul yahay inanku ka masuul yahay inanka hadduu ka masuul yahay inanki guriga uu sameystay guriga inanki ba ka masuula islaanta guriga joogta iyo guriga iyo waxba waxa ka masuula aabaha islaanta ka masuula laakiin guriga aleedii gabadha ka masuula oo ninka ayay uga soo fasax ninka waxa loo gabadha looga soo fasax qaadanaya guriga shariicada diinta islaamkuna intaan maqliyay may dhigin dhaqanna mu dhigin taas waa waxaan jirin hadii aan diinta been ka sheegayna deeb maxay ahay tiraal la iga ahaa abdullahi barasa en dhaqanka caalamka marka loo eego سيدابو أرنكني كي هاي سدقة دقة ماذا عالمكو سيدو دين على سيدو وش بهان دقة كنا سومالي ده ده نسقولا قلنا هاي عربتها كم إذا إيشيان كلفتو ذا كم إذا لكن مركي نقل إيجو نلشين إيو ده عواقب كنلشين أكو حارن يينا نورتا مسؤولية دورت ولا كلي واي مسؤولية ده ولا كلي مسؤولية جوري جمر كلي ده يهو كده نكو حبك موبا runtu ta barkeenu sheegno de guriga mas'uuliyadda inta badan cida ku nool kiyan waxba cuneen ki gaajoonaya adigu ma haysid cida inta badan mas'uuliyadda guriga haysa waa gabadha looga dambeeyaa hal looga dambeeyaa mas'uuliyadda qof walba qaybta uu leeyahay qaybta gabadhu leedahay waxa maadaa mas'uuliyadda guriga iyo hawsha guriga ka socota iyo maamulkiisa iyo gabadhaas kale horta loogu tagi maayo aanu san aaminsanayn لكن مسؤوليه دي سريه دي غوريغا نولوشيسا iyo qaabeyntiisa iyo xaqi loo wadiyay ninka mas'uulka marka timaado nolosha qoyskii sida loo sheergareenay leeyahay yidiyani guriga iman sadexdi ha timaado runtii aan waxaan aaminsanahay dhaqankeena Soomaaliga marka la eego dhaxad gudub inuu ayu arkay marka la ilaado yaani sadexdi guriga iman gabadha looga safax qaatay inuu dhaxad gudub u arkay dhaqankeena laakiin marka dadka kale la eego fasax baa la soo qaata كبدي إيشان كبدي إيشان إيش شكران سوقات الصالحة واي هندية إنه سوقات كبدي هندية دي إني كوادو ولا شيء من السوية ده يسوع دعوه ويدو يدو كين ويدو كرقة لواك كفر ويدو يسوع دعوه ويدو شيء واي تقال بك حكتا تقال أيك حكتا واحد عادين قاعد لا واحد لا ده حبلها يمكن تأكل علني يا واحد
dhaqanka ka soo waaradeen dhinaca dibadda anigu oran maayo fikirka horta galay weydiin doona ama wax kale ka soo waaradeen oran maayo laakiin kala duwanaanshaha dhaqamada iyo sidii kala shirisku kala duwan yihiin iyo nolosha qoysaska qaabka loo sheer gareeyo iyo sidii loo kala duwan yihiin baasha aanu sheegay waxa jira tusaale soo qaadanaya dhalinyar hargeysaadeed inta badan meelaha qurbaha iyo sheed dumar ka soo guursata ee hargeysa gabar soo guursaday hargeysa uu keenay deynaga dhaqankeena watan walaashaba community albaabka soo garaacay hiblaay soo socda runsa gabadha maalinta horeysay walaashay timid guriga ku soo dhigay ku xanaaqday waxa ku tiri in soo dhawaynaysa soo gabar maaha anuu maxaan qabanayaa anuu maxaan soo dhawayn dadu niman iyo gurigaad ku soo dhawayn haday gabadha maalinta mas'uuliyadaan alaana soo dhawayn waxa uu dadka kala duwanaanshaha dhaqamada iyo kala tirsiga dadku kala duwan keenay inuu nimaadno saasi horta dhaqamadu kala duwan cid walba dhaqan bay leedahay iyo kalchar bay leedahay noloshu ay ku soo maamushaa nolosha ay ku maareysaan ay ku nool yihiin inay keenay marka uu nimaadno dee haddii aynu wiyashan iyo beeshan u noqono meel fasax looga soo qaatay fasax idan looga dalbayeyna shay inoo sheegi ma hadii inoo sheegi hadii inoo sheegi inaag fadhiyaane ha inoo sheegaan hooyadiina gurigeyga fasax u qaadan mayso sadexdiina gurigeyga fasax u soo qaadan mayso marka aynu dhaqankeena iyo dee ka hadlayno wanaagiina iyo sida aynu ha u qaadan mayso laakiin fahamkii isku wadataankii guriga muhiima labada qof waa inay isku fahmaan dadka ehelkaas sida u xiriirin lahaayeen iyo isku haynta waa iyaga ah cidda lagu soo haday guriga looga imanayo waa labadan qof ee qoyska sameeyay lagu soo heerinayo la soo taarget gareynay ee lagu guriga looga imanayo dooda waa la socoto wad dhageysanaysay waxana xoog inta badan sha loo saaray inay sodohda tahay bal haddii dhaqankii Soomaalida imiga lagu celiso qayb intee leeg bay sodohdu kaga jirtaa qoysmiin horta waxa laydu walaanta isha ciyaalka laga daro ma aragta feerka ka xumaata hadday isha ciyaalka xumaato ninku waxa weeye hooyada iyo naagtiisa ninka u dhaxeeyo qofka u dhaxeeyo weyn awrka la hoggaaminayo ninka iyo awrka waxa u dhaxeeyo hoggaanka horta gurigayga guriga miyiga xaggayga ninkaaga mas-uuliya sodohdayna waa hooyaday hooyadayna waa hooyaday waxa laga yaabaa inay gabadhayda hooyaday ku xilweynta ana hooyadeedu ku xilweynta oo aanasan hooyaday uga xishoonayn diita sodohda uga xishooda iyaduna ay reerkayaga iyo sodohda usoo dhaweysaa uga xishoota horta miyigeygu waa ka wax isbedelay ma ay jireen sodoha hooyadayna lama odhan karo guriga ma iman karto waa burburaysaana ma odhan karto iminka anoo maqan baa marti reerkayga usoo weyday hooyada waxay gabadheeda koonaa adhiga waxga soo qal way yeelaysa waxbaa laisku qaban maayo horta dhaqankii miyiga hore ee aanu kusoo barbaarnay waanu anagu haysana caawa waa naxay markii ataan sodohda amar baa guriga looga qaadanaya xidigoo kaas reeba caqli ismaaciil gariir bay aniga igu noqotay laakiin hadalka xidigoo kale maxaad ka leedahay uleeyahay hadalka xidigoo kale waa la tashanaya inay hooyadeed adigoo mas-uul ah oo hooyada iyo gabadha u dhaxaya ha odhan hooyada guriga fadx bay uga qaadanaysa erigaas leh waaye dhuux u dhiib abaa dhuux haya nin baa hooyadii iyo sodohdii la wada degeen gurigay la wada degeen labadiiba ilaah baa mas-uul uga dhigay labadii islaamood gurigana gabadh buu ku qabaa inantii labadii islaamood way kala saarto magacyay u kala bixisa laakiin abaane waxaad eeda saaraysaa dhinaca hablaha soo jeediyay in fasax loo qaato xidiga oo kaa sareeya xidiga oo kaa sareeya oo nina wuxuu leeyahay talada waxaan u dhiibanayaa inanta sideed u aragtaa wallaahi xidig haddii gurigiisa fasax looga qaadanayo sodowdii kolle ereerkayga looga qaadan maayo adiga oo yaryar ay tiraahdo ma doonayo ajannaatu taxta aqdaami lumahaat buu rasuulku joognabigu alayhi salaatu wasalaam cagaa hooyaday buu jannada dhigay lakin caga gabadhayda mu dhigaysodon hadday tegayaan gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doonaa voygan jello kaad kaga baxaysaa furinku caadi buu kuleeyahay hooyaday hooyaday ikaadi hooyadayikaadi hooyaday hooyaday gabadhayda hooyada halkaasaan ku sidaa madaxay ii saaran tahay hadday hooyaday madaxa u saarnaan weydo albaabku u furan yahay aandhameeyo waxaan waliba jeclay inaa waqti siisan anaguna waxaanu jecelnahay waqtiga iyo taimkeen ugu talagalnay in sidiisa u dhammaystirmay nin baa sanadii sheegay labadiisii hooyo tii gabadhiisa dhashay iyo tii isaga dhashay baa guriga wada degenaa
gabadha islaamiga magacay u bixisay arurta raashay ugu dhibtaa islaantii ilaa ka dhashay waxa uu bixisay soo fadhiya soo yuun tii ay tii yada dhashay waxa uu bixisay ayay toban magac baan u leeyahay toban magac ayuu arurta raashay ugu dhibtaa oo ka ay hooyadu dhibaysay suuq bay ku dartaa oo qorof leeyahay bay ku dartaa oo tamaan bay ku dartaa oo way macaaneysa oo way casaysa oo way gudbiisa waxa ay hooyo ka maarta ayay yaale islaanta kala bariis cad oo biyo lagu kariyaan biyo looga dambaysiin ayay ugu dhibtay arurta waxa taana waxa la soo yuun taana waxa la ayay marka iyadoo sii fogeynaysa maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii wuxuu maqlay labada magacay islaamaha ilaa hooyo taana ayay ogey taana soo yucan ogey ilmi yaraa raashin sida uu yeedho wuxuu kanaab labada raashin labadii raashin buu halka dhigay labadii buu dhadhamiyey kii ayaa lagu soo dhameeyey waa kan uu dhadhamiyey wax walba uu dhammaystirayin kii kan ayaa lagu soo dhameeyey soo yucan baa lagu soo dhiibey waa hooyadii kiina uu dhadhamiyey biyo lagu kariyey biyo looga dabaysiin labadii buu iswaydaariyey labadii weelka ahaa ayuu iswaydaariyey islaantii malabsiga baratay ee dee ayayad ahayd markii raashinkii loo geeyey waxay dilaa waxaa adiga dawa maxay way qaalisay maxaa maanta dhacay maxay isbedelay gabadhii buu weelay wuxuu dhigayso guriga soo yucan baa leh saacadda nimankaa laga bilaabo labaad iga fontaa hooyadaana meesha digeynaysa ada ayqaan may fahantay ha khaldamin hablahow laakiin inaad hooyada soo kala dhaweysataan labada hooyo taa adi ku dhashay ta ina ka dhashay oo aad midna magac xun bixisaan midna magac wanaagsan oo xataa ubadkaad dhasheen aad ku barbaarisaan inay xun tahay hooyada dhashay inanku taas ma raallaad ka tihin may raalli kama nihin laakiin labada hooyo way isku kaaya siman yihiin laakiin sodohdu sodoha fiican way jiraan laakiin waa wixii qofkii wuxuu kaa kasbado waayn horta fasaxa laga hadlayo anigu kama hadli doono waxaan sodohyaasha labadaba ta inanta iyo ta inanka waxaan ka codsanaynaa yaynlala deganaanin inanta waayo eeda mar walba sodohdaa la saaraya maxaa loo saaraya because wax baa la arkay wax baa la arkay guryo dudumay baa la arkay anagu weli lalama guursanin laakiin dadkii la guursado sodohyaashii guryihii dumdumiyey baanu aragnay marka fasaxa yaa loo qaadin islaanta un meel haska hadday leedahay maxaa la yidhaahdaa hadday leedahay awood inay guris ka joogto keligeed haska joogto because waxay rabtaa inankeeda inuu gurigiisa inuu burburin soo maaha furitaanna habluhu furitaan ma jecla marka hooyadu hadday keenaysooba buuq iyo balaayo gurigii ha iska joogto meel in maxay ahaytooy labadii hooyaba aan gurigii loo ogolaan dabeedna waxay tiri hadday inantii awoodo islaantii hadday awoodo inay meel gaara iskaga noolaato inay iska tagto in haddii ay markaa furiin imanayo bay tiri marka waxa weeye adiguna haddaad diidayso in lagu furo oo meeshii furiinkii aad diidayso oo aad adkaysanayso gurigii aniguna inankaygii inaan ka dheeraado ma ogoli sagaal bilood baan caloosha ku siday waa inankaygii igama gaboobayo konton boqol sano hadduu jiro waa inankaygi boqol sano hadduu jiro waa inankaygi aduu furniin baa diidaysaa adna inankaygi baad iga baxaynasaateenwaanidisiinay boqolkiiba sagaashan hablaha maanta jooga inan kastaba ma ogola sodohda inay la noolaato haddan deb runta layska indhatirin ama dooda lays odhanayn iska difaaca inan kastaba anaa inana deb hablo asxaab waan laahay boqolkiiba sagaashan haddaan hablonahna ma jeclin sodohda inay guriga ku noolaato sababto ah de waa siduu sheekhaas u sheegayay sodohdu waa ibtilada waa furitaan baabay sababtay bay inay dadku kala tagaan marka hooyadii hadday xitaa inanku wiilku madi yahay inankiiay dhashay baad soo dhaweysanaysaa iyadii marka maxaad ku diidantahay iyo iyadaaba dhashay inankii hadday dhashay dee maxay guriga kasoo doonaysaa guriga anaa laygu qaba anaa ka mas-uul inankeega soo ma joogo inankeeda aduu joogo ha soo boqoto ha iska noqoto dee laakiin hadday noqoto madi weeyaan hadduu habla inantaasaa tiri waxa jira wiilal madiya waa run wiilal madiyaa baa jira wiilkaa madigido hooyadii guri hau kareyna shaqaalaana hau qabto mid baan ku daraya waxaad horta islaamahan hadda jooga iyo kuwii hore isku mid maaha islaamaha hadda jooga waa kuwan tiktok wada taagan kuwii hore waa dad waxay ahaayeen dad xishmad leh oo hablaha si fiican ula dhaqmaya laakiin islaamaha hadda tiktok baaba way wada taagan yihiin oo facebook bay wada taagan yihiin oo dadkay caayeen waxaa leeyahay isku mid maaha dadkii hore iyo dadka haddani isku mid maaha bismillah horta labaan idinku darayaa adeero mid baan ku raacaynin
وحي يريان ما انت هدي خلافي ما دي قبل يسارين ويدا مدحا هويدي أفرايا أرتا فيرس فول ويند بيدي سببتك وسام حاجرة واي واحد شو اسمك نبغى عيسى السلام حيوري قبل ده فاضم أنا دونك وقول شحال هاي هذي ما أنت قلت سوتك سوتك هو قهري قاعد تكو جويني يعني جوية مرك هالجب هو يدا وادو قول شعشي ونقولنا هاي لكن القرط ككرة على واقلط هذي ما أنت رير كدومين يسوع الغوش يعني رير كدومين يسوع قصة بوح عينة ترى هو واقلط ويحات شوشي أنا لا بد نعنا وجوهن أنت كليت شفت واحد عينه كلا صارنا محي هذي إن عينه كلا صارنا قبل ده هو يدو مي مناسا صدق الجورج ما يمناسا عينه كلا صارنا صدق الجورج ما يمناسا إيوه يي يا جورج كم السؤال جورج واحد كم السؤال إيوه إله ذين يعيان واحد قبان توتل إن أنا حوين كأم هو يدا يهو يدا إنا كذا شيء لابد ميتون أنا كنا لانك ما يهو يدي هو كنا لانك هذا هو يدي إيه إنه كلاسار نسان يقول إنه كلاسار إنه هو يدا جورج تماضي عيد جورج كم سولة مركز عيد جورج كم سولة وهو يدا وحوين قبضة محي هذا جورج لا وين قبوا لكن محي هذا ما هو قلد إنا أنا إنه محي هذا نكوي قام أمر قاتين هو يدي تماضي أنا وين سأل كامر قاتين محي هذا تماضي وأنا قلد ما هو يدي هات تماضي هو يدي يعني ما نين badana hooyo iyo halka inantu ay joogto oo maxay hayda ayadu way ibtilada tahay oo ay inantii hooyadeed ibtilada oo ay in bashay wax xiri gabadhaydu markasto islayno oo in khilaaf naga dhaco waab markuu bariyo hooyadu tagtay soo sheegta sadahdi ka kala inanka xitaa mushkilada leh waxa mushkilada tale waxa weyn in inantu hooyadeed iyadu mushkilad weyn leh inanku saarin mushkilad waxa hooyadina way imana saayay maana soo adigu asma fikirkaaga ma waxa weeyii inanka hooyadina guriga yaane ku noolaan hooyadina guriga ku noolaato horta in antan ban horta su'aashay uga jawaabiyay in antan waxay tiri wiilkii iyo gabadhii isqabay way islaynayaan way carar soo hoydeed buu sheegsan anigu maanta de shakhsi baan haddu marka kale waxba iga magelin anigu maanta wiilkan isqabno haduu khilaaf kasta naga dhex dhaco reerkooduna ma ogaanay reerkayguna ma ogaanayaan kadib markuu soo noqdo waan ka heshiinay maxaa waxa aniga guriga ka dhacay marna ma jicilin la ogaado inta kale noqotay horta hooyada in aan ka dhashay waa ka wiilkan odagaas uu yiriyo furitaan bay sababtay waayo hooyadu marku wiilki dhaho hooyadina kama maarmayo adigina kama waxa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmin dumarkoodu la culustayde oo si dhibaato isku heleen marka taa hadaanu aniga wiilkiiga maarmin do hooyadi guri haw kare waan soo booxana adiga bay noqotay do hooyadi guriga ibtila kuma hooyadi way ku noolaanayso waan ogalay kama nafas qaadanayaan hooyadi in hooyadi guriga ku noolaato kuma marayo iikaadi in ka adiga ku qaba وما فسح قادة سيد إن هو يدي هو يدا أيقول قتماد لكن لكن واحد فسح واحد رتاه إنه أديك فسح كهذا قاضي أو قراشو هو يدي أنا أقول لك كمسؤولة لكن هو يدي أنت دانت كنال ولا الله يبقى كنال أنا إستجا فسح وقام قاضي كمان مسؤول أها غير كي يروح إيمان يروح كبحية واي إنه واحد تعيش إنه إنه قراشو هو يدي كهذا قاضي ها هو يدي هيك ولا أركي هذا محل كل دويهين هو يدا أي إستجا هو يدي هو يدي فريتان بابي سبب سبب adigu hooyadaa maana dibaatada lugta lagu sheegayna sabab kale horta hadii la isku sheegayo hablahan TV-ga ka xishooneen inanta hooyadeed ma islaan ibtilaa way jirtaa oo inanta ninka ku diraysa laakiin markii aniga hooyadii ninki igu dirsaday kama qaadan hooyadii hadii khald ku socoto hooyadii ninku kama qaldana baan oranay adaa qaldan markaa aniga hooyadii de ninki igu ma diri karto hooyada inanta dhashana badanka hadeen ruu sheegana inanta gurigeeda ma dumiso laakiin wiilka ina in muxuu aha inanka hooyadii way dumisa way abaan hadii waxa kusina yaa idoo dhamaato way horta meesha deernin jacaylays baa ka muuqdaa